markii ay cagaha soo dhigtay garoonka diyaaradaha magaalada Baran. Diyaaraddii siday meydka marxuum garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka soo qaaday dalka Turkiga oo uu ku geeriyooday, waxayna diyaaraddu ku soo hakatay magaalada Muqdisho oo ay ka soo raaceen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb qaatay aaska marxuumka. Sidoo kale waxaa aaskan qaran ka soo qayb galay madaxda labada gole ee maamulka Puntland, isimada dhaqanka, iyo ehelada iyo macaarifo meelo kala duwan ka kala yimid. Allaha u naxariistee markii la aasay marxuum garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ahaa afhayeenka isimada Puntland ayna dadku wada yaqiineen, ayaa waxaa halkaas marxuumka taariikhdiisa ka xusay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaskan. Halka waxaan u joognaa aaskii garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo dhammaan ay isugu yimaadeen shacabka reer Puntland, hadday tahay guddoomiyihii baarlamaanka iyo waftigu hoggaaminayay, hadday tahay golaha isimada, hadday tahay aqoonyahanka, dhammaan waxaan annagoo magacooda ku hadlayna, waxaan diraynaa tacsiyad ballaaran baanu u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ku geeriyooday. Aaskiisi baan joognaa, isagana waa u ducaynaynaa Ilaahay. Waxaan ka rajaynaynaa in su-aasha Ilaahay u fududeeyo, inay su-aasha Ilaahay u fududeeyo, qabrigana Ilaahay u nuuro, isagana naxariis jannadii Ilaahay geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo aan maanta ku aasayno halka ku aasaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa jannadii firdowsa, Allaah ha ka waraabiyo. Naf kasta waxay dhadhaminaysaa geeri, waxay dhadhaminaysaa xanuun, halkaasaa inoo dhammayn doonta. Waxaanu taxsi u dareynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan uga tacsiyeynaynaa. Madaxweynahana dabcan dowladda Puntland sidaad la socoteen baa si rasmi ayuu ugu tacsiyeyey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenkana dabcan sidaa warbaahinta dowladda kala socoteen si toosa ayuu uga tacsiyeyey. Allah u naxariiste, wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Amadhow oo ah buurtan Calmadow. Wuxuu dhashay 1942 wuxuu ku barbaaray oo wax ku bartay oo qur-aanka kariimka ku bartay meesha la yidhaahdo Xubeera. Halkaas ayuu ku dhashay. Waxaa dhalay aabihiis wuxuu ahaa Caaqil Cali Ciid Cabdi Faarax, hooyadiisna waxay ahayd Xaawo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, oo saan sheegayo ay dhashay Bulla Cali Shir iyadana oo ayadiisa ahayd Faadumo Faarax, hooyana Bahdir ahayd ba ayadiisa labaad oo aabihii dhashay ay ahayd. Halkaasuu ku dhashay Camadhow, wuxuuna ku barbaaray Xubeera. Wuxuu wax ku bartay markuu kacaamay oo dugsiga ka galay dugsiga Sheekh, halkaasu uu ku qaatay waxbarashadii dugsiga. Markii dambena wuxuu u wareegay 1989 inuu noqdo shaqaale dowladeed. Oday Soomaaliyeed oo soo shaqeeyay runtii xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya ilaa 60-kii intii calanka la qaatay. 30-kii sano ugu dambeeyeen ahaa isin, waxa aan shacabka reer Puntland oo dhan aan leeyahay Ilaahay samiriye mana ka siiyo. Anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, waxaan dhambaal tacsiya la wadaagayaa qoyskii iyo eheladii uu ka tegey ka geeriyooday, iyo gaar ahaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ay ilmaabti ahaayeen garaadka. Dhammaanteenna samiriye maan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ubadkiisii iyo dadkiisii eheladii uu ka tegeyna in Ilaahay samiriye iman ka siiyo. Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.